diyaarad rakaab oo laga leeyahay dalka Ruushka laguna magacaabo Aerio Flot ayaa si degdeg ah u degtay kadib markii mid ka mid ah duuliyayaashii waday diyaaradda uu wadnuhu istaagay. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ayaa ku soo warantay in diyaaraddan oo ka ambabaxday magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka kuna sii jeeday magaalada Anapa ay si degdeg ah ugu degtay garoonka caalamiga ah ee Baltov ee magaalada Rostov-on-Don. Duuliyihii labaad ayaa la sheegay inuu la wareegay diyaaradda, wuxuuna markii dambe codsaday in diyaaradda si degdeg ah ay u degto kadib markii uu khalkhalay. War qoraal ah oo ka soo baxay shirkadda duulimaadyada ee Aerio Flot ayaa lagu sheegay in markii diyaaradda la dejiyey, xaaladda duuliyaha lala tacaalay, kuwaasi oo ay la tacaaleen dhakhaatiir joogay garoonku, balse uu dhintay isaga oo lagu sii wado cisbitaalka. Qof walba oo ka tirsan shirkadda Aerio Flot waxa uu aad uga naxay dhimashada saaxiibkeen, waxaanu tacsi u diraynaa qoyskiisii iyo saaxiibadii, ayaa lagu sheegay warbixinta shirkaddu ay soo saartay. Duuliyaha ayaa la sheegay in isaga oo hawada ku jira uu wadnuhu istaagay, taasina ay keentay in duuliyihii labaad uu ka fikiro sidii xaaladda loo dejin lahaa isaga oo ka fikiray badqabka rakaabkii saarnaa diyaaradda. Shirkadda Aerio Flot ayaa sheegtay in caafimaadka duuliyaha dhintay uu ahaa mid wanaagsan oo uu sameeyey baaritaan caafimaad ka hor intii aanu duulin. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inaan haba yaraatee aanay jirin wax dhibaato ah oo soo gaadhay dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaradda, walow aan la ogeyn in dadka rakaabka ah loo sheegay xaaladda iyo waxa ay kaga falceliyeen toona. Isla shirkaddan Aerio Flot ayay ahayd markii bishii January ay si degdeg ah ugu degtay galbeedka dalka Serbia kadib markii qof rakaaba uu cabsan uu isku dayey inuu afduubo diyaaradda. Shaqsiga isku dayey inuu afduubo diyaaradda ayaa markii dambe la xidhay, waxaana dhammaan shaqaalihii diyaaradda iyo rakaabkii ay si nabada uga degeen magaalada Khantimanias. Shirkadda diyaaradaha ee Aerio Flot ayaa la aasaasay sanadkii 1923, taas oo ahayd shirkad duulimaad oo ay leedahay dowladda Ruushku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 500,000 ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.